xuska maalinta xanuunada maanka adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley iyadoo socod lugu laga soo bilaabay dhinaca bari ee magaalada Gabiley xuska maalintani ayaana waxa ka qayb qaadanayay maamulka heer gobol iyo heer degmey Gabiley maamulka cusbitaalka dhimirka xiriiriya xanuunada maanka ee gobolka Gabiley ardayda jaamacadda Timcade iyo qaybo ka mid ah bulshada magaalada Gabiley xuskani oo lagu dhiirigelinayay sidii loo daryeeli lahaa dadka ka xanuunsan maanka ayaa waxaa ka hadlay waxaa la gamcay wada jir bay wax ku goyn karaan maalinta xuska maanku waxa weeyaan waa maalin adduunka u astaysan inaguna maalintii unbaynu xuseynaa oo maanta ahayd marka hore waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maskaxda ka xanuunsanaysa khaasatan waxaan ducaynaynaa ummadda muslimiinta ah ee gobolka Gabiley ku nool shacabiga Soomaaliland ku dhaqan ee maskaxda ka xanuunsan in Ilaahay caafimaad siiyo sareecana waxa weeyaan Ilaahay baa xuska ka qaaday xuskana Ilaahay baa u soo celin kara haddana waxa dadaalku iyo caafimaadka in lagula dadaalana waxay tahay waa daruuri 2020 oo ku beegan maalinta xusitaanka xanuunada maanka ee adduunyaha waynu halkan ku xusanno Gabiley oo halku dhageedu yahay isku tashi buu ku taaba galaa daryeelka maanku runtii xanuunada maanku waxay ka mid yihiin xanuunada dhibaatooyinka weyn nagu haya dad badan oo qarankan iyo dadkiisan iyo adduunyada wax ku soo kordhin laha runtii saameyn weyn ku yeesha in lagu baraarugaana ay aad iyo aad muhiim u tahay ka dhammaan bulshada waxaynu ku wargelinaynaa inay ereyga isku tashi uu ku taabagalaadu waa wuxuu kulminayaa in la daryeelo qofka dhimirka xanuunka dhimirka qaba oo meel kasta ku dayacan in dhammaanteen aan daryeelo oo inuu hawsha oo dadka lagu baraarujiyo halku dhiga inu leenahay waxa weeyaan isku tashi buu ku taabagalaa daryeelka maanku marka waxa weeyaan in liska kaashado haddii liska kaashado oo mentalka la yidhaahdo maxaynu qabanaa sideen wax u qabanaa waxa la gaarayaa heer aad u wanaagsan iminkana isku tashi mashruuc lagu bilaabay ayuu mentalku ku dhaqdhaqaaqayaa waxaan ka mid ahay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka maanta waxaan xusanaa 10 October oo loo asteeyay inay tahay maalinta dadka qaba xanuunada maanka maanta kale Gabiley ahaan waxaan ku xusanaa inaanu lugayno halkan maanta waxaan ka xusanaa 10 October oo ah maalinta xuska maalinta dhimirka adduunka waxaan anagu aan kaga qayb gelinaa halkani anagu ah gruubka Lugia Light bismillaahi raxmaani raxiim jaacada Timcade waxay kala qayb qaadanaysaa xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka waxaanan halkan ka cadeynayaa in weli uu maqan yahay roolkii community-ga iyo dadku ay kaga qayb qaadanayeen dadka maanka ka bukasa inuu u taageerno Xamse Cabdirashiid Shaqdiris MMTV Gabiley.